بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو هوري مدشان قروح دو بدن يعني نكو أسولني يو أقبلات نكو أقبشين إن أتكسو غيب قشان آد يهاد بان نكو معنا قيمة أن مهدا كدب وحان هلكن مهدو جيدين أو غورين مركان محد قود إلهي سبحانه وتعالى إنه فذيي وإن سلكوه ريسينه وحن كل حسين يا عيدا كقرنك أفرت عيدا حتى يتهي أسلوبته وليسك من تلقى يا عيدا كبدبا سيدي إنه لسه شقيين سيدي إنه قرب قلين سيدي قيد كستقوه استعنايين إن أنا الآن تود وحنو كبر قرينينا دوينها إن أنا الآن تود أنا ينوس صورك الشيء مركز لقي ما تود ربي عيدا كان الآن تود همبليو همبليو همبلي أم بلا عيدا كان يو سيدي أنا أصور ذا شقي الناي أي ديسبلين كوي لعليني دا عدا هو هاي القرن كان كوميشن كان ولا سو شقي وانا هو همبلي علينا وحنو كلو هو همبلي علينا أما هو ما هنا قينا gudiga farsamo ee xisbiyada qaranka oo saddex sanadood aan soo wada shaqaynaynay oo run ahaantii iyagana aanan abaalkooda gudayn oo wax kasta oo na soo dhex mara aanu ku dhammaynaynay ama aanu ku maxayda shaqaynaynay raalli ahaanshahooda waayo ee saddexda xisbi waa saddexda xisbi aanu shaqaynayno ee aanu shaqaalaha u nahay marka hore komishanku waa shaqaale idinku shaqaaladii yahay waa tignokraad waa farsamo yaqaano waxay idin hagayaan ood u wakiilateen inay idinku hagaan doorasho xor oo xalaala taasoo aanu ballan qaadnay kitaab gacanta saarnay una dhaaranay waxaan isyara dul taagi doonaa dhowr arrimood marka lagu horeysiiyo xisbiyada oo ah qolooyinkan maxayd la shaqayno waxaynu soo marnay laba marxaladood oo aad iyo aad u adkaa oo ahaa diiwaangelintii iyo kaarqaybintii laba mashruuc waaweyn ba ahayeen waad ogtihiin laba kun oo goobood baynu tagnay oo geed kastay soo istaagnay oo aynu gaarnay meesha laylaa gacayo iyo xalin oo garow way agteeda waxaynu soo marnay inaan labadaa goorba anshax samaysanay anshaxaasoo guddoomiyaasha xisbiyada saddex xisbi saaheen way naga yara murkacatay markan dambe oo labada xisbi ee kurbiyi iyo wadani may sidaan u doonaynay u hirgelin maxayda anshaxaynu seexanay waxba leh waa beesh laga soo gudbay waynu soo dhaafnay hadda waxa idin hor yaalla saddexda xisbi qaranba anshixii lagu gelayay doorashada waxaanu magan idinka nahay oo aan doonaynaa in anshaxaas waanu adkaynay hadda idinkay gacantiinii ku jirtaa ku soo dara wixii aad u aragtaan inay sii adkaynayso weliba waxaanu markaa kolley ku shaqayn doonaa inaynu gacan bira ku qabanno oo aanay noqon sidii hore waayo haddaanaynu isku duubnaan oo anshaxayo disbiliinkaynu dhigana aanaynu tixgelin sidee baynu qaranka u maamuli karaynaa kii ku guulaysta marka hore isagu waa inuu iska bilaabaa oo waxa la yidhaha charity begins at home waa inuu isagu ka bilaabaa xisbigiisa inuu daacad u noqdo anshaxa uu la dhigtay commissionka iyo disbiliinka iyo dastuurka uu xufarayo iyo xeerka number 20 ee ku saabsan doorashada wuxuu ina farayo haddaanad kaa daacad u noqon oo aanad maxayday hirgelin dee kolle mugdi ama calaamad su-aal baa dul taagnaanaya sidaad waddanka u hagayso annagu haddaanunay commissionkii waxay ahayd waynu isognahay inaynu maxayday digniina bixinay inaynu bixinay ganaaxyo waad ku mahadsantihin ganaaxyadii aad bixiseen waxaan maanta
ay noqonaysaa ganaaxyadii hore midii ganaaxnayn ka koraynayso oo wax ka badan oo culaysa waana ina maqlayaan ciidankii qaranku way fadhiyaan loo dulqaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexanno haddii kale imakaba saddexda xisbi waad joogtaane waxaad tidhaahdaan ma seexayno annagu xeerka anshaxa ee lagu gelayo doorashada marka waynu ka tashan doonaa qaran ahaan xukuumadda iyo waanu mahadnaqaynaa laakiin xukuumadda iyadana waxaanu siila dul taagaynaa doorashaynu gelaynaa qaranka oo dhan baad ka mas-uultihiin hantidii qarankaad haysaan way ku jirtaa anshaxa xeerka la seexayo waxay dowladdu iyadana waajibaad ka saaran waxa weeyaan hantida qaranka dhex baa loo yahay idinkaana u haya haddaad tihiin xukuumaddii waxaanu idin faraynaa inaad ka waantoodaan in gaadiidka dowladda shidaalka dowladda TV-ga raadiyooga dhaqaalaha dowladda lagu galo ololaha waa mamnuuc dowladda waxaan faraynaa iyadana taa waxaanu wasiiradii kolle waxbaa jooga waana ararkayaa wasiirku markuu doorashada ka qayb gelayo ololaha waxaa haboon baabuurka dowladda dee shicibku ugu shaqaynaya shidaalka dowladda shicibku ugu shaqaynaya inuu shaarka iska dhigo oo meel dhigo uu baabuurkiisa brivateka ah ku ololeeyo looma ogolaan doono in lagu ololeeyo hantida dowladda oo xisbi gaar u yeesho waynu wada leenahay saddexda xisbi baa wada leh hantida qaranka waa komishinaradii iga horreeyey baa dhammaystiray anigu halkan diyaargarowga waxaan ka odhanayaa uun komishin ahaan diyaar baan nahay waxaanu diyaar farsamo ahaan u nahay doorashadaasu inay dhacdo maalintii aynu u cayibnay hadduu ilaahay inay gaadhsiiyo oo ah 13 November 2017 oo ah maalin isniina inaynu u dareenno doorasho xora oo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah taas annagu waanu idiin ballan qaadaynaa idinka ilaahay waa idinku ballan qaadaynaa agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo dhaqaalihiina waan haynaa xataa ha ka warwarina inaan maanta la dhaqaalo aanan haynin waanu haynaa dhaqaalihii waa noo dhammaystiran yahay aynu ku gelaynay maalinta doorashada waqtigii ama timelinekii ama jadwalkii halkaa cabdifataax idinka tusayay komishanaha cabdifataax waa kaynu isaguna ku gelayno oo saacad walba way noo qorantahay saacad ama hanmayso taana ku biyacaba ha lagu diyaargaroobo inaynu doorashada si nadiifa oo xora oo aanaynu isgarbinayn isxoogayn aynu ku galno waxaynu diiwaangelintiinani waa 873,000 iyo dheeraad ayaynu kaadharkii daabacnay kaadharkii waynu soo qaybinay gobolladii oo dhan waynu ka soo qaybinay oo weliba maanta ilaahaynu ugu xamdi naqayno inuu waddankeenni dhammaystiran yahay oo dadweynihii ama muwaadiniintii somalilan min gees ilaa gees laga bilaabo bari galbeed koonfur waqooyi uu maanta qof kasta ku hamiyayo inuu doorashada ka qayb galo waa mid ilaahay loogu xamdi noqo waynu gaadhnay kaadharkii waxay u qaybsami doonaan haddaanu komishinka nahay annagu waxaanu ahay transparent waxay u qaybsami doonaan intaa aynu daabacnay waynu geynay intii la qaatay waa la qaatay intii kale waynu soo celinay gacantaydii ku jirtaa gacan seyfay ku jirtaa waananu idinla sheer karaynayna waanu idin tusaynaa waananu idin sheegaynaa doorashadan waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay dhowr arrimood waa midoo maanta waa la yaqaanaa goob kasta goobta 50 qof iska diiwaangelisay waa la yaqaanaa intay iska diiwaangelisay waa la helayaa inta kaadhkii qaadatay waa la helayaa intaan qaadan oo hadday 50 qof ahayd oo 4 qaadatay 10 soo noqday hortiina laydinku
laydiin tusayo taasu markaa xisbiyadu inay ku biyacabaan inay tahay arrin aanan maanta wax inaga qaldamaya aanay jirin. Waxaan kaloo hadda wadnaa call of conductiskii ama anshaxii xeerarka anshaxa oo laba xeera oo mid yahay kii miidiyaha, midna yahay kii xisbiyada. Kii xisbiyada waad haysaan, kii miidiyuhuna way hayaan. Waynu waxaad ku soo dari doontaa, waxaad ka maarmi weydaan, waynu isla eegi doonaa, waynu seexan doonaa. Markaynu seexanana waxay noqon doontaa inaynu sidaa ku galno doorashada. Qolooyinka miidiyaha ama joornaalistayaasha waxaanu iyagana hadday tahay kuwa dawliga ah iyo hadday tahay kuwa private-ka loo leeyahayba waxaanu iyagana aanu ka wada shaqayn doonaa in doorashada lagu galo heer qaran ee aan lagu gelin heer shaqsi, oo layska dhigo wixii difrinisa, oo la eego danta qaran. Maanta qaran ahaan ayaynu doorashadan u gelaynaa, wax badanna way iska bedeli doonaan statekeenu maanta taaganay. Taas waa mid waanaynu ka wada shaqayn doonaa inagoo gamcaha haysaysanaa sidii aynu u geli lahayn doorashada. Talabaad, doorashada waxay kaga duwantahay dadka wada siyaasi weeyaan. Waa loo heega baa la yahay, yar iyo weynba. Taasuna waxay keeni doontaa culays kale oo ah maadaama aynu hadda 20 sannadood ka bacdi aynu bislaannay waxaan laydhaa doorashooyinka. Marka way culus tahay taasuna, taana diyaar inaynu wada noqono annagu xaggayga diyaar baan ka nahay. Ta saddexaad ay kaga duwantahay waxa weeyaan, waxaynu samayn doonaa swabbing ah shaqaalihii, waynu isdhaafin doonaa ciidamada, waynu isdhaafin doonaa ninna gobolkiisii iyo goobtiisii ka shaqayn maayo ama kama shaqayn doono, si loogu niyad samaado natiijada ka soo baxda halkaasu inaana mar dhow la odhan hebel baa gobolkiisii joogay. Shaqaalaha ama jaamacadda camuud dhalinyarada aanu ka soo qoran doono waxaanu geyn doonaa Bari. Jaamacadda Nugaale, Lascaanood iyo Tisaraage, Maxayde, Ceenigaabo dhalinyaradanu ka soo qorko halkananu geeri doonaa. Waa la iswada dhaafin doonaa. Waxaanaanu taa uga dan leenahay in lagu niyad samaado in xaggayaga ay wax kasta ka adag yihiin, oo nagu tala galnay inaan xaggayaga wax shaki aanu iman xagga komishina. Xataa heer waxaanu gaari doonaa inaan komishinarada laftigooda aanu iswaabin ku samayn doono, oo nu kala bedeli doono jadwalkooda, oo gobollada ka shaqaynayaa aan loo nisbayn gobolku ka soo jeeday muu hebel joogay. Taana waa arrinta saddexaad ee kaga duwan tahay doorashadanu doorashooyinka hore. Doorashadanu waxay doorashooyinka hore kaga duwan tahay goobaha aynu joogno ama degmada. Markay doorashadu socoto, automatically headquarterka ama xarunta commissionku way hayaan, oo waa swift, oo waa dhaqso, oo waa electronic. Markaa taana way kaga duwan tahay. Waxaan maxayday ku soo gabagabaynayaa inaynu sharciyada ilaashanno, inaynu gamcaha isqabsanno, in annaka xaggayagu ka diyaar goonay xisbiyada iyo dadweynaha iyo dowladduna iyo xukuumadduna diyaar ka noqoto, oo aynu u diyaar garowno doorasho nadiifa oo aan khalad ka iman, oo aan laysjiijiidan, oo aan shaki lahayn. Waxaanu kaloo diyaar u nahay wax kastoo shaki saaraya inaan hortiina dhigno. Waxaanan ugu talagalnay sida jigwadalada u arkayseen inaanu imanba wax shaki. Waa qof kasta waa la tusayaa, waa accountable baan u nahay doorashadaasu inay u dhacdo hal food, inaanu inaga khasaarin, inaga lumin, meel kalena aanu ku weecan. Taa annaka idin ballan qaadayna, taa waad nagu aaminaysaan, waxaad kaloo nagu aaminaysaan ama aaminaysaan sistamkan idiin dejinay oo ah sistam la raaci karo si fudud oo loo heli karo halka qalad ka yimi. Taana waynu maxayday ku kalsoonaanaynaa. Maanta waxaynoo haray halka waad arkayseen waqti yar oo bil iyo waxoogaa 2009.
waa waqti aad u yar, waa 29 maalmood bay la mid tahay waqtiganaynu ku jirno. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha inay ilaashadaan kaadharkooda, inaan kaadharkooda aanu qof loo dhiibin oo aanay tijaabin inay la yimaadaan marka doorashada, goobta doorashada kaadh kale. Waa xari, waa ciqaab, waana dembi. Qof kastaa kaadhkiisa ha ilaashado, ha la yimaado maalinta doorashada. Mana dhici karto oo sistamka waad arkaysaan imaqaba sidii aan u qabanay qolooyinkii isdiiwaan geliyay 2 goor. Waa la qabanayaa qofka kaadhka kaadhkiisii ahay la yimaada. Halkan waxaan mahad wanaagsan ama uga soo jeedinaynaa international community-ga oo run ahaantii inaga caawiyey qalabkan aanu ku shaqaynayno, iibkooda iyagaa soo iibiyey, iyagaa inaga caawiyey. Waa qaybta ay ka qayb qaateen, hadday printerada tahay, hadday serverka tahay, iyo hadday kaadharka tahayba, iyo hadday tahay qalabka aynu diiwaanka ku gelayno waraaqda cod bixinta oo kale iyo wixii la xidhiidha, iyaga ayaa inoo soo iibinaya oo bixiyey qarashkeeda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta isugu keen dambaysa, haddii ilaahay nafta inoo daayo, maalinta la soo imanaynaa waa maalinta doorashada ay dhacayso, ama aynu ku dhawaaqayno doorashadii. Marka waxaan filanaynaa in kii ilaahay u qoray meesha yimaado, inagoo gamcaysaysanno ku galno, inagoo gamcaysaysanna doorashada ku magacowno ama ku iclaamino, maxkamaduna sidaa inoogu maxayday inoogu maxayday tasdiiqiso. Waxa kaloo aan halkan ku wargelinaynaa inaanu 2 usbuuc aynu kasoo maqnayn 2 gobol aynu diiwaan kaadh qaybintii ugu dambeysay ka bixinaynay, inaanu community-gii iyo dadkii stakeholders-ka ahaa kulli wada aragnay, oo aanu jecelnay commission ahaan in qof kastaa na ogaado ama nala ogaado shaqadaanu idiin hayno. Waanu iswada aragnay hadday tahay civil society-ga, hadday tahay international partners-ka, hadday tahay maxayday xisbiyada, hadday tahay maxayday hadday tahay maxayday donors-ka. Waanu iswada aragnay kulligood, waanaanu wargelinay halkan marayno, waana la wada diyaar. Idinkana waxaanu idinka codsaynaa haddaad dadweyne tihiin iyo haddaad xisbiyada tihiinba inaad isdiyaarisaan. Hadda wixii ka dambeeya waa inagoo isugu nimaadnaa maalinta doorashada, haddii ilaahay inoo idmo insha allah bismillaahi kariim farxad ku galnaa, farxad ku dhamaysana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.